wajigii labaad ee shirweynaha soomaalida koonfur afrika ayaa xalay si toosa ugu bilowday markaska alsuna ee deegaanka soomaalida u badan tahay ee bialval ee magaalada cape town iyadoo shirweynahani ay ka soo qaybgaleen ku dhawaad 2,000 oo qof oo ka kala yimid tuulooyinka ku hareeraysan magaalada cape town shirkani ayaa waxaa ku marti ahaa culimada diin caan ahaa oo ka mid ahaayeen sheekh maxamed cabdi umul sheekh mustafa xaaji ismaaciil haaruun doctor axmed daahir aweys sheekh cali wajiis iyo sheekh maxamuud maxamed shibiil iyagoo dhammaantood ku maraya magaalooyinka dalka koonfur afrika safar dacwadeed way ka faa'iidaysanayaan kumanaan kun oo soomaali ah. Xafladda furitaanka oo ahayd mid si aad loo soo qaabeeyey ina soo camireen bulshada qeybaheeda kala duwan, iyadoo qof walba oo soomaali ah omaanka ku hayay meesha uu salka ku hayo inay leedahay soomaali weyn, taasi oo kalsooni weyn ku reebtay dadkii ka soo qaybgalay wejigii labaad ee shirweynaha soomaalida koonfur afrika. Imaamka masaajidka alsunna ee bialval sheekh cabdulaahi cabdi ibraahim ayaa kelmad gaaban oo furitaan ah ka jeediyey madasha shirka isagoo u mahadceliyey dhammaan dadkii ka soo qaybgalay xafladda. mu'tamarka marka saan sheegnay maanta inoo furmaya waxa weeyaan mu'tamarka saan ognahay waqti badan baa ku baxaya, kharash badan baa ku baxaya ama ku soo baxay, culimaa meel fog uga timid, culimadaas iyagaa safar dheer bay soo galeen, dana badan bay ka yimaadeen. Waxaasoo dhan waxaa loo sameeyey in la faa'iidaysto weyn mu'tamarkan, in laga faa'iidaysto weyn mu'tamarkan. Marka waa inaan insha allahu tacala niyada gelin oo ku talagalo inaan ka faa'iidaysano. Culimadu biidni illahi tacala mawaadiic badan bay ka hadli doonaan, masaa'il badan bay cadayn doonaan haddii alla idno. Waxaasoo dhan in la isku dayay in laga faa'iidaysto. Gudoomiyaha guddiga dacwada islaamiga ee albayaan ee gobolka western cape sheekh maxamuud maxamed cadar oo ka hadlay shirka ayaa sheegay in culimo ku martiqaadnaa shirka uu rabbi subxaanahu wa tacaala uufsaday, isagoo tacsi tiiranyaalle u diray dhammaan muslimiinta khaasatan soomaalida iyo ehladii uu ka geeriyooday. waxaan runtii aada ugu xunnahay culimada sanadka noo martiqaadnaa inuu ka mid ahaa doctor axmed xaaji cabdiraxmaan raxmatullaahi calayhi oo laakiin nasiib darro gacan ka xaq daran ay ku dishay magaalada boosaaso waqti yar ka hor. sheekhu mabda'iyan isagoo naga aqbalay inuu ka qayb galo annaga oo ku hadlayna magaca majliska dacwada ee albayaan ee qabanqaabiya mu'tamarka iyo magaca jaaliyadda soomaaliyeed ee koonfur afrika, waxaan tacsi tiiraanyo leh runtii u diraynaa dhammaan eheladii, ummaddii, ardaydii iyo intii uu ka baxay sheekhu, ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. kooxii dambiilayaasha ah ee ka dambeeyey falkaasna waxaan ilaahay weydiisanaynaa in uu waafajiyo inay gartaan jariimada ay galeen weynankeeda, wixii ilaahay xaggii kaga waajibay iyo waxa ahelkii sheekha kaga waajibayba na ay gartaan oo ka soo baxaan. ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuusan qof dambe oo muslim ah ku sababin. dadkii ugu tirada badnaa ayaa ka soo qaybgalay shirweynaha soomaalida koonfur afrika, iyadoo ay soomaali fara badan ay aada soo camireen dhulka lagu qabanayo shirweynaha soomaalida koonfur afrika. maxamuud musanno, professor tv, magaalada cape town.